هورت الصولي سناك بانو كم داي حلوان كي ذيك الصوبح يعني لفي ستو من كوها يعني حلوان نطب اما ملحوين ياشا كور ليا وحويا ما نبايع على ادونك ان انجريز كي سميت تليان كي سميت وحو ادونك ولا يوقي هاي مامام كي تلو روقيا او ان واحد اللي يحبك ما تشيران ووحا وحبك تشيرين dadkuna maanta uu soo jeeda sool iyo sanaag hadaan u nahay Soomaaliland baan markaa ugu horeeyay dag idin ma dhigayno hadaan soo qaadataan aanu nahay shacabka ama ummada halka ku nool sool iyo sanaag ku nool hadaan u nahay de waxaanu kaga qaban doonaa noo iman karaana ma jiro neymaayaana ma jiro dadka ma xildhibaanada la doortay inkastoo de nin shaqo tagay oo aanu hayso haduu xamar joogana aanu nin shaqo tagun baan haystaa laakiin nin Soomaaliland markuu soo shaqeeyo ana kun buu noo iman doonaa waa nin Soomaaliland oo shaqo tagay oo dibadda ugu shaqo tagno ayuun baa dibadda loogu tago meeshan kabay noqoto way aan isbuuxinay marka waa oo kala bariya tagnay oo kala shaqo tagnay laakiin way sugnay way soo socona annu waliba ninka maanta oraya nin soola ayaa baarlamaan ama madaxweynaha uma haysto anigu ma haysto muqdisataga ama budlentaga waxaan u haysaa nin iga tagay oo shaqo tagay oo guriga ka dhisan doono hadda leedahay xaggayaga ayaan u hubaa hadaan u nahay reer Soomaali waanu diidanahay maalin walba inaan la ku ololayo ilmaada reer yar oo nagu ololeynina dantiina garta dantiina.